بسم الله والحمد لله. وحن دوني ما تينا كسوقاته وحن ليلة كوليسترول كا إيو عنتو ينكو في عن أرتب هاي سويدين لهرتب كوليسترول وان مقانا مية هرتب ما كوليسترول كوليسترول كو حوي وات ديقاقة أما قفك بلاي عندك ديكي سوكو بتو وحن ليلة دفن دفن عن الله باهنين دفن كاسو ميالي ديكو مريا أما حيدد دي ديكو قلقولي تري ما مري تري isku gudba ama isku gooya oo u suurtagal waayo dhiigu sidoo kale rabay inuu qulquli waayo ama uu socdo ama uu dar u dufan yeesho dufankaas ama iyo beerkana uu sidoo kale uu beerkana ku sameysmo beerka bilaadniga waa meeshii xubintii ugu mahadnaysan jirka bilaadniga wax kale sifeynaysa wax kale saarisa marka iyaduna haddii dufanku ku bato sidoo kale rabay u shaqeyn mayso marka qofka kolesteroolkaas ama dufankaas ku bato qofka bilaadniga jirkiisa uu sidoo kale rabay u shaqeyn waayana waxa iman doona waxaan la yidhaahaa had ataaga ama inuu qofku wadnuhu istaago in stroke yimaado iyo cudurro badan oo kaleba inay soo hoos galaan marka kolesteroolku wax fiican maaha marka cuntooyin baa si gaara ugu fiican qofkii lehna ama marka insha allah ka caawin doonto qofkii aan lahaynna hadduu cuntooyinka dee intooda badan si joogta u isticmaalo aan inuu cudurka xanuunkaasi yeesho isagana khatartiisu yaraanayso yaan cuntooyinku kaliya maana waxyaalaha waxa la yidhahda wax life style la yidhaha jira qofka inuu iska ilaaliyo in miisaan badan fuulo qofka inuu qof yahay active aho de aan qof fadhigiisu badan yahay usan qof active oo socda ama exercise sameeya ama socodkiisu badan yahay ahaato cunto kaliya maaha in qofku caawinayso marka cuntooyinka uu fiican kul number 1 waxa kamid horta abkay fruit waxa la yidhaahaa abkay fruit waa wixii dee maxaan ku raadaa miraha kale haday tahay mooski haday tahay qarihi haday tahay cambihi haday tahay babaygi inta soomaalidu taqaama wadankeena ka baxdo kale ama dee soomaalidu maanta meel kasta joogta aad ku fruit waxay hoosta kale kale iyadana wixii vegetable la yidhaahana iyana waa wixii cagaara haday tahay salarkii haday tahay spinachkii haday tahay qajaarkii iyo wixii la halmaalo dhan iyaduna waxa weeye waa wixii abka intaasoo dhan qofka bilaadniga wixii uu ka haleelo ama de ilaahay ka salaysay amuu awooda inuu wax ka cuno si joogtaa dheyla wax uga cuno waxyaalaha yareeya iyagabtay macnaheedu waxa weeye waa cuntooyinka un qofka life style-ka healthiga iyo waxaan healthiga ahayn waxaan healthiga ahayn de waa qofka inuu dufan fara badan cuntooyin cunto aan healthy ahayn oo cuntooyinkan la shiil shiilay cuntooyinkan caday sida burka cad ku badan yahay sonkortii cadayd waxaasna waa waxyaalaha aan fiicnay waxyaalaha fiican oo dhan waa islaan dhaqaanaa waa cuntooyinka haday fruity haday cagaar tahay waxyaalaha natiska la yidhaahdo waa lowsaad ko kale lowsaad ko ayana waa noocyaal waa waxyaalo aad u fara badan marka qofkana wixii uu ka awoodo waxa kamid ayadana waxaan la yidhaahdo sareenada iyo noocyadeeda khaasatan nooc la yidhaahdo otisko inta badan kuwa boorashka laga sameeyo ah iyo baashan la yidhaahdo iyadana barlida ama shaciirka afka carabiga la yidhaahdo soomaaliduna head bay tiraahdaa iyaguna waxyaalaha sida gaarka ugu wanaagsan weeye waxyaalaha kale wanaagsan waxaa kamid ah sheygan la yidhaah xulbada haday tahay siirka ama ininiyaha iyo haday tahay caleenteedaba caleen bay iyaduna leedahay iyo caleenteeda waxyaalaha u fiican bay kamid tahay waxaa kamid oo kale iyadana allah mustacaan toonta ayaa kamid ah geed hadda ka hor isna waxtarkiisaan kasoo hadlo isna flax seed la yidhaaho soomaaliduna waxay tiraahdaa kole wadanka soomaaliya waa laga helaa geedkan flax seedka la yidhaah afka carabina katan baa la yidhaahaa soomaalida qaar qoondar bay yidhahaan kole dhinaca wadanka etoobiya ka baxaa qadka qaar saliid bay yidhahaan marka waa flaxsiidkaas waxaa ka mid a iyaduna digiroho dhan iyo noocyadeedo dhan afkay nooca digiroo dhan hadday tahay hadday cadas tahay hadday digirta caadiga tahay hadday midda sooyada tahay la yidhahdo adugu afkay digiriya wax hoostoogo dhan waxaa kaloo ka mid a isagana waxaa la yidhaha green tiga waxaa kaloo ka mid a isagana waxyaalaha u fiican waa geed la yidhaho egg balanti soomaaliduna bidijam bay tiraahdaa egg balanti ba ingilishka la yidhahaa iyo okraha ama oo ah baamiyaha baamiyuhuna waxyaalaha u wanaagsan buu kamid yahay waxyaalaha u fiican isagana waxaa kaloo kamid a kalluunka kamid ah khaasatan noocyadiisa fiican hadday tahay kan la yidhaaho salmoonka hadday tahay tuunada adag abkay kalluun oo dhan isna waxyaalaha u fiican buu kamid yahay dee waxyaalaha dee u fiican oo dhan ma soo koobi karo aad bay u fara badan yihiin wixii qofka alla kasoo wixii xun inta aan waxa fiicnayna waa naqaanaa dee waa cuntada caad iyo canjeelada tani soomaalida inta badan cunta baastadan cad iyo waxa dufanku ku badan yahay hadday xoolaga hilibka oo kale dee in la cuno way tahay
لكن إن لسكب بديو أما غفو الديل عنو أما وحاد وبدن كاقاتا وحيالا عنو فيعنا بيتهاي وحفاتك هذا فاتك فرها بدن وردان هذا الصباق وكلا يساقن في ترقي سوين لعنا ويتاي لكن لسكب بديو أما فيعنا مركا وحيالا عن فيعنا نردان ويقرر وحا فيعنا وركا مركا ينو قفكو بتصدو عنتدو نولا الهلتي يكونو ليهي مركا سخاترتي سوى يران سينو كالسترول يشو هدو ليهينا إنو كخفيفو هو صدعو مركا خير بين السلام عليكم ورحمة الله.